كلهم عندها وضيال كسور واد وركي هيران تي في قضى بضاعت كداون دونتان نو حكمت اه قلها وضتشي قران او ورمرتية ده كسو ساري شركي او سعدي مقالة ده مقدشو ريز الوزاريال هوري يسياسيين كله او هشيس كعصوبه دورشا سوماليا كو تلمامي وح انصورة قلا هين يا مريكن كو شاعيي ان دوقينه او لبك سدي حبنا كترسنا على شباب قضى بضاسي وقضى بكله اياد كداون دونتان وركين هيران تي في aynu ka horeyno golaha wadashii qaran ayaa warmurtiyad ka soo saaray shirkii uga socday magaalada Muqdisho golaha wadashii qaran ee Soomaaliya ayaa xalay goor dambe war saxaafadeed ka soo saaray shirkii uga socday magaalada Muqdisho iyagoo ku heshiiyay arrimaha doorashada golaha wadashii qaran waxa ay sheegeen in ay ku heshiiyeen in doorashada soo socota lagu galo nidaamka xisbiyada siyaasadeed sidoo kale in la mideeyo doorashada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada inkastoo aan saxaafada loo soo bandhigin lifaaqa doorashada ee ay ku heshiiyeen golaha wadashii qaran balse lifaaqa doorashada oo ay saxaafadu heshay waxa uu sheegayaa in la mideeyay doorashooyinka dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada dalka iyadoo laga dhigay 30 Juun sanadka soo socda ee 2024 tani waxa ay muujinaysaa in muddo kordhin loo sameeyay hay'adaha dastuuriga ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed sida ku xusan lifaaqan madaxweynaha Puntland Siciid Dani ayaa ka maqnaa heshiiskan lagu saxiixay magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaareyaal hore iyo siyaasiyiin kale ayaa heshiiska cusub ee doorashada Soomaaliya ku tilmaamay wax aan suuragal ahayn golaha wadashii qaran ayaa xalay gaaray heshiis doorasho oo taariikhi ah iyadoo la isku raacay in sanadka soo socda ay dhici doonto doorasho hal qof iyo hal cod ah waxayna doorashadaasi dhacaysaa 5 sanaba hal mar madaxda Soomaalida ayaa sidoo kale isku raacay in meesha laga saaro xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyada oo lagu bedelay nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeenkiisa si ay si toos ah shacabka u doortaan hal mar haddaba ra'iisul wasaarayaal hore iyo siyaasiyiin kale ayaa wax aan suuragal ahayn ku tilmaamay heshiiskan cusub ee doorashada Soomaaliya qaar ka mid ah waxa ay sheegeen in uu uga sii darayo xaaladda siyaasadeed ee dalka ra'iisul wasaarihii hore ee dalka iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaase ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay heshiiskan doorashada oo ay xalay wada gaareen golaha wadashii qaran ee Soomaaliya Cabdiweli Gaase oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook-ga ayaa ku tilmaamay heshiiskan in uu yahay mid aan u cuntameynin ummada Soomaaliyeed iyo wacyiga maanta lagu jiro warka xalay ka soo yeeray filo Soomaaliya ma ahan war la aqbali karo ma ahan wax u cuntami kara ummada Soomaaliyeed iyo wacyiga maanta lagu jiro ayuu yiri Cabdiweli Gaase geesta kale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid ayaa isna heshiiskan ku tilmaamay mid sun ku sii daraysa xaaladda siyaasadeed ee dalka golaha wadatashiga qaran waxa uu isku bedelay liiskii militariga ee hore nidaamkii xisbiyada badnaa oo la haleelay oo hal nidaam oo xisbi dib loogu dhigay waxa ay sun ku sii daraysa xaaladda siyaasadeed ee dalka ayuu yiri Cumar Cabdirashiid dhinaca kale agaasimaha macadka cilmi baarista ee Heritage afyare cilmi ayaa isna ka hadlay heshiiskan doorasho ee ay saxiixeen golaha wadatashiga qaran ma sahlanaan doonto in la hirgeliyo heshiis noocan oo kale ah waa go'aamo waaweyn oo ay gaareen dhowr qof oo madax ah madaxda gaartay go'aamadan ayaa laga rabaa in ay ku qanciyaan golayaasha dawladda dhexe iyo golayaasha maamul goboleedyada macadka iyo bulshada rayidka ah oo aragti kale iyagana waa ay joogaan ayuu yiri afyare cilmi wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay go'aanadan golaha wadatashigu in ay yihiin kuwo lagu laalay dastuurkii federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada iyo dhammaan wixii heshiisyo oo horey loo galay Mareykanka ayaa shaaciyay in uu duqeyn la beegsaday xubna ka tirsan Al-Shabaab dawladda Mareykanka ayaa shaac ka qaaday in weerar dhanka cirka ah ay la beegsatay dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab oo qayb ka ahaa weerarkii maalin ka hor ka dhacay saldhigga Boolamareer ay ku leeyihiin taliska ATMIS gaar ahaan kuwa dalka Uganda qoraal ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in duqeyntan lagu burburiyay hub iyo agab kale oo Al-Shabaab ay ka qaateen saldhigga ciidanka ATMIS ee degmada Boolamareer ee gobolka Shabeelle Hoose taliska ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in duqeynta aysan wax qasaara ah ka soo gaarin dadka shacabka ah ee ku nool halka ay duqeynta ka dhacday ee agagaarka degmada Boolamareer qoraalka taliska Africom lagu ma cadeynin in duqeynta lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo in kale dhawaan ayay ahayd markii taliska Africom uu shaaciyay in hoggaamiye ka tirsan Al-Shabaab lagu dhaawacay duqeyn laga fuliyay degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe ugu dambeenna
Museveni ayaa shaki ka muujiyay sida Al-Shabaab ay ku qabsadeen xirada ciidamada Uganda ee Buulamareer. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa soo saaray dambaala tacsi ah oo ku aadan dhammaan qoysaskii ay ka geeriyoodeen askartii lagu dilay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ee degmada Buulamareer. Madaxweynaha Uganda ayaa sheegay in ay sameeyeen guddi baaris ah isagoo sheegay in ay xaqiiqdu soo bixi doonto. Madaxweynuhu waxa uu muujiyay shaki ku saabsan sida Al-Shabaab ay ugu suura gashay in ay qabsadaan xerada ciidanka komandoska Uganda ee Buulamareer. Museveni waxa uu tilmaamay in hub ay ka mid yihiin laba taangi iyo lidka diyaaradaha aysan askarta Uganda qaarkood sidii la rabay ugu dagaalamin, taas oo uu sheegay in ay keentay in ay kala cararaan, Al-Shabaabna ay ka faa'iideystaan in ay jabiyaan ciidankooda. Waxaan tacsi u diraynaa dalka iyo qoysaska dadkii ku dhintay. Dhacdada nasiib darrada ah waa in loo adeegsado in lagu xusuusto dhammaan dadka ay qusayso in howlgallada Soomaaliya ay yihiin howlgallo dagaal ah oo aysan ahayn howlgallo samafal ah oo aad ku heli karto gunnooyin iyo qaramada midoobay, ayuu yiri Museveni. Maalintii shalay ayay ahayd markii Uganda ay Soomaaliya u soo dirtay taliyaha ciidanka lugta ee Uganda si uu qiimeyn ugu sameeyo qasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Buulamareer una dhiirigeliyo ciidamada Uganda. Ilaa hadda lama oga tirada rasmiga ah ee ku dhimatay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Buulamareer, waxaase Al-Shabaab ay sheegeen in ay ku dileen in ka badan 137 askari oo ka tirsan ciidanka ATMIS. Guddahan daawadayaal, warkii Hiiraan TV, waanagaynta.